علن سيد ميديا ويما ورر حقيقة كسليسان سرر قرصون ورر دق دق فضلا نلا تشوك أو سبسكرايب سار تنال كينا هدي أدن وقع صبتهاي مع السند حق حساسية تليها النسا مهات صلاة أو تليه عصب أمك عاوين نبط سجد قبل كبنادر حل كان أيا وحا هوري أوهان جري ياسين فري كدي مركي حلكي لقا قاضي فهد ياسين أيا مدح ويني هوري صوماليا محمد عبد الله فرماجو وحا أو ياسين فري أمك عاوي كسماها يداسي iminka yaasin faray xilkiisii waa laga qaaday waxa kaliya oo ku soo haray uu yahay waa xiliban baarlamaan federaalka Soomaaliya kamid ah darajada ciidamada maanta kadib ma sheegan karo yaasin faray arsiga tiimka filla Soomaaliya ee cusub ayaa wali soconaya agaasimaha guud ee hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka mahad maxamed salaad ayaa taliya hay'adda ee gobolka banaadir u magacaabay muxyiddin warbac shador sida ay warbaahinta u sheegeen ila dhanka amaanka ah shador ayaa ah sargaal muddo dheer ka tirsanaa hay'adda nisa lehna khibrad dheer oo dhinaca amniga ah wuxuu muddooyinkii u dambeeyay ee si dhow ula shaqeynayay ra'iisul wasaaraha xilgaarsiinta mudane maxamed xuseen rooble oo dhinaca amniga uu kala shaqeynayay doorashooyinkii la soo dhaafay muxyiddin ayaa xilka kala wareegay cilmi maxamed baruuke oo xilkaasi loo magacaabay bishii maarso kadib markii halkaasi isqabsi xoogan uu ka dhex dhashay ra'iisul wasaare rooble iyo madaxweynihii hore maxamed cabdillaahi farmaajo mahad salaad ayaa la wareegay xilka hay'adda nisa oo khamiistii lasoo dhaafay ay magacaabistiisa ansixiyeen golaha wasiirada xukuumadda xilgaarsiinta durba waxaa bilowday isbeddel dhanka hoggaanka ah oo hay'adda ku socda waxaana lagu wadaa in maalmaha iyo bilaha soo socda wax badan ay iska beddelaan habdhaqankii hay'adda oo muhiim u ah dib u soo kabashada ammaanka dalka Soomaaliyeed qorshahan socda waxaa ka mid ah in magaca laga beddelo hay'adda nisa waxaana la qorsheynayaa in loo bixiyo fiisa sida ay ogaatay warbaahinta ra'iisul wasaare maxamed xuseen rooble ayaa horey muxyiddin warbac ugu magacaabay taliyaha nisa ee gobolka banaadir hase ahaatee waxaa ka hor yimid madaxweynihii hore soomaaliya maxamed cabdillaahi farmaajo oo khilaafkii hoggaanka nisa xilligaasi ka taagnaa ayaa lagu burburiyey magacaabistaasi xildhibaan yaasin faray oo markii dambe farmaajo u magacaabay kusimaha hay'adda nabadsugidda qaranka isla markaasina wax badan burburiyey waxa uuna hay'adda ka dhigay mid ay ka wada cabsadaan ummadda soomaaliyeed qofkay rabaan dilaan qofkay rabaan soo xiraan al-shabaabkii isqarxinayana ay si toos u soo deeyaan si kastaba ha ahaatee taliyaha nabadsugidda cusub ee mahad salaad ayaa iminka waxa uu wadaa arsi cusub qof kasta oo la shaqeyn jiray fahd yaasin iyo farmaajo xilka ayuu ka wareejinayaa isla markaasina saraakiishii ka tirsaneed badbaado qaran iyo madaxweynaha cusub tiimkiisa ayaa lagu soo bedelayaa arsigii waa uu socdaa soomaali heshiis ah dunidana heshiis la ah waxay wadaa in qof kasta oo ka agdhowaa farmaaji iyo fahd yaasin halkaasi laga baneeyo dhegaystow ogow haddaadan halka qayb ka noqon waxaad qayb ka tahay dhibaatada dalka.